tartanka kubadda cagta ee bisha barakeysan ee Ramadaan oo sanad waliba bisha barakeysan ee Ramadaan lagu maamuso isla markaasina uu maal galiyay Sheikh Cabdiraxmaan Macalin Ahmed oo kamid ah qurba joogta u dhalatay deegaanka ayaa lagu soo gabagabeeyay xarunta degmada Gursume ee magaalada Bombas. Tartankani oo ay ku tartamayeen kooxaha kala duwan ee ka dhisan magaalada Bombas ee xarunta degmada Gursum ayaa waxa finalka ama gabagabadii koobka iska soo xaadiriyay labada kooxood ee u kala ciyaaray xafadaha Dalxiis iyo xafada Horseed, halkaas oo ay ku dhaxmartay ciyaar aad u xiiso badan labada kooxood ee ku loolamayay koobkani. ugu dambeyntiina hal gool iyo eber ayaa lagaga adkaaday xafada Dalxiis oo iyadu in ka badan afar jeer ku guuleysatay koobkani, halkaasi oo ay guushu ku raacday xafada Horseed hal gool iyo eber, waana markii u horreysay ee Abid ay ku guuleysato koobka bisha barakeysan ee Ramadaan. Xafada Horseed koobka bisha barakeysan ee Ramadaan oo sanad waliba ka qabsooma xarunta degmada Gursume ee magaalada Bombas. Gabagabadii soo xidhitaanka tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan uu maalgeliyay Sheikh Cabdiraxmaan Macalin Ahmed ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha degmada Gursum Mudane Mawlid Nuur Carab, madaxa xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha degmada Gursum Mudane Farxaan Abbaas, mas-uuliyiin kala duwan iyo qaar ka mid ah waxgaradka degmada. waxaana halkaasi si wada jir ah abaalmarino kala duwan ku guddoonsiiyey kooxihii iyo ciyaartooyadii kaalmaha hore ka soo galay iyo dadkii kaalmada ka geystay qabsoomidda tartankani. gudoomiyaha degmada Gursum Mudane Mawlid Nuur Carab iyo Sheikh Cabdiraxmaan Macalin Ahmed. ugu dambeyntiina waxaa si wada jira uga hadlay islamarkaasina inoo faahfaahiyey madaxa xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha degmada Gursum Mudane Farxaan Abbaas, Sheikh Cabdiraxmaan Macalin Ahmed iyo gudoomiyaha ururka dhalinyarada duurduray magaalada Bombas Mudane Cabdicasiis Sultaan Ilyaas. hadaladoodiina waxay u dhaceen maanta waxaa halkan noo soo gabagabowey si rasmi tartankii bisha barakeysan ee Ramadaan. tartankan oo ah tartan sanadlaha oo la qabto sanad kasta bishii Ramadaan ayaa wuxuu soo gabagabowsmay maanta si rasmi ah, oo ay isugu yimaadeen kooxaha Horseed iyo kooxdan Dalxiis oo halkaas maanta ay guusha ku raaxday kooxda Horseed. tartankan oo ah turuntii mid xiiso badnaa oo muddo si fiican soo socday, taasoo ay kaliftay wacyigelin badan iyo tartamadii hore ee xafiisku soo abaabulay. kadib wacyigelin badan markii ay fahmeen dhalinyarada isboortiga iyo faa'iidada uu leeyahay, waxay bilaabeen ururka dhalinyarada ee magaalada Bombas ee durdur inay si iskooda isku soo abaabulaan, iyo shakhsiyaadyo badan oo shakhsiyaadyadii caawimaadka ka geystay iyo gacankeyn ka geystayna halka maanta shahaado sharaf lagu kumbataystay. runtii waxaan uga mahadcelinayaa Xaaji Cabdiraxmaan oo kaalin weyn ka qaatay oo maal geliyey oo koobka u dhigay. aad baan ugu faraxsanahay anagoo muddo badan ka maqnaa inaan maanta imaado oo tartankan lagu magacdaro, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. waana sportigare alxamdulilah. dhalinyaradana dee sida uu gudoomiyuhu sheegay waxaan aad ugu mahadcelinayaa sida fiican u ciyaareen oo ay xirfadda ay muujiyeen. waxaana ka codsan lahaa in ay ka dheeradaan muqadaraadka oo sportiga ay aad u isticmaalaan si ay jirkooda u dhismo oo caafimaad u qaadaan. sportigu waa fiican yahay, waa caafimaad. midda kale waad ogtahay adduunka hadda waxaa lagu kala hormaray sportiga, waad arkaysaa nin 1 week dhowr milyan qaadanaya, waad iska ogtahay. marka waxaan insha allah ilaah ka rajeynaya inaan dhalinyaradana ka dhaxarko TV-da caalamka inoo iyagoo si fiican u ciyaaraya. waxaan si gaar ugu mahadcelinayaa Star TV oo markasta garab taagan bahda sportiga oo support gareeya inta la joogta iyo inta daawanaysa Star TV bahdeeda. dhammaantii waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin halkaa kaga haya, waana idinku faraxsanahay inaad markasta aad ka soo qayb gashaan hawlaha noocan oo kale. waxaa maanta si habsami leh nagu soo gabagaboobay tartankii kubadda cagta Ramadaanta ee lagu magacdaray Sheikh Cabdiraxmaan Macalin Axmed ee ka socday magaalada Bombas, taasoo Ramadaantan u socday. waxaa maanta si habsami leh koobkii ugu guuleystay xaafada Horseed, tartankaasoo si wanaagsan oo qurux badan nagu soo idlaaday. waxaan annaguna aad iyo aad ugu hambalyeynaynaa kooxdii ku guuleysatay koobkii maanta. degmadani Gursum oo ka mid ah 11 degmo uu ka kooban yahay gobolkani faafan ayaa waxaa muddooyinkii u dambeysay ka socday tartamo isdaba joog ah oo dhanka isboortiga noocyadiisa kala duwanaa. Sacad Abbas Cali, Star TV, Jigjiga.